waxaan maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasheyda meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabtu aad islaamay waa saaxiibkiin mahanoodi ilaa isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub ku soo dhawaada barnaamijkeenii ma la socotaa oo aan maanta ku soo qaadan doono fanaanka armaanta ma la socotaa in armaanta magaciisa saxda uu yahay xasan nuur sayid ma la socotaa in armaanta fanaaniinta soo baxday burburka kadib uu yahay fanaankii ugu horreeyey ee heesihiisa ku soo dara qaaraami ama hab qaaraami ahaan u sameeyey ma la socotaa in armaanta yahay fanaankii labaad oo soomaali ah oo ay video ka duubeen Viva Music Video Production ma la socotaa in armaanta yahay qofkii ugu horreeyey oo soomaali ah lagu sameeyey branki waxaana ku sameeyey Axmed Faarax oo ah filmmaker soomaali ah waxaana lagu sameeyey sanadkii 2015 ma la socotaa in armaanta la guddoonsiiyey 2012 Best Music Video in Minneapolis magaalada Minneapolis la guddoonsiiyey ma la socotaa in armaanta bandhigiisa ugu horreysay uu qabtay 2006 ee uuna ku qabtay festivalka Prize ee lagu qaban jiray magaalada London laga soo bilaabo sanadii 1996 ilaa 2008 ma la socotaa in armaanta lagu qasbay inuu kansalo bandhig faneed oo ku lahaa magaalada Minneapolis sanada 2011 sabab la xiriira diintiisa oo Muslim ahayd iyo gaar ahaan magaciisa dhexe oo ahaa Muhammad ama magaca aabihiis oo ahaa Maxamed ma la socotaa in armaanta Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska ay u yaqaanaan codka jiilka cusub ma la socotaa in armaanta uu ku dhashay magaalada Jigjiga una wareegay dalka Ingiriiska dabayaaqadii 80-maadkii ma la socotaa in armaanta isbuuc hadda la soo dhaafay oo soo qaaday hees la dhahayo Buulxuubey intaas ayaa rabay inaad la wadaag maanta barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ahaa armaanta barnaamijka ma la socotaa insha Allah muuqaal badan aan ku soo sameyn doonaa dad badan aan ku casuumi doonaa aan ka soo hadli doonaa adigana hadii aad jeceshahay in qof lagu casuumo oo aad niyad ku haysid commentiga hoos ku soo qor barnaamijka hadda ka heshaan share gree kanaalka hadda ku cusub tahay subscribe saar videogaana like iska saar muuqaalkeena maanta intaas ku eegayay inta muuqaalka muuqaal ku xiga ku kulmi doono ee dhamaantii waxa idiga tagaya sidaas iyo nabadgelyo ma la socotaa in armaanta uu ku dhashay magaalada Jigjiga ee Soomaalida Itoobiya ma aha Soomaalida Itoobiya qaldan waa Soomaalida Itoobiya Soomaa isbuucaan hadda aan ku jirno oo soo qaaday hees la dhahayo Buulxuubey degmooyinka xamar dhan uu ku tiri Raaliya Calenda jaraxay soo gada Ebi dartaa waa boqo